waxa sharaf iyo qiimo weyn noo ah kulligayo inaannu maanta halkaydu ku nimaadno idinkoo frontkii aad ka daafaceen dalka iyo qaranka Soomaaliland aad horantiis ugu reysay joogtaan. Waa ogtihiin dowladdan maanta jirta aan madaxda ka ahay muddo dheer ma jirin, muddo yaroo kooban bay jirtay. Muddada waxyaabaha aan islaahna waa qabateen waxaa ka mid ah inaanu maskaxda ku haynay inaanu ciidamada qaranka mushaarka u kordhinay, inaanu insha allahu tacaala howlo kalo badanna waanu ku jiray aan ugaana ka gaari doonno waqti dhow insha allahu tacaala, oo ay ka mid yihiin darajooyinkay gaadhaan iyo baahida kale ee ciidanku u baahan yahay.